علماء الدين كاه يوها قرد كاه قبل كسول ايا باغ وحا هدرين بيلا ولا لاه وكودا قالما يكون فرطا قبل كسول وريه ناها مختار عبدي جامع ايا وركان لاسعانو دا كسول دري كلان ديك ديك هاي سوكي ما دين علماء دا عقاش يوح قرد قبل كسول ايا وحا يباغ قدرين علاد دا كسو عصبونا تاي ديك ندا كون فرطا قبل كسول تاسو اي كدر ريان بيلا ولا لاه وحا ينا قلافتي روح دا ترابدان علماء الدين كان يوح قرد كان اوساقا كلان كو يشي هوتيل المستقبل اي مقالاد الله سعانود ايا كو باقي انسو شروع الان لو جوشي علا دا سي سي ودا چيران لو غيب قاتو سي دي لو صغف چري لها وحا آنو اوچي دين اينا باق نباديد شقاقو كدع داي شريطو اندين عاهوت كلا سعانود مقالوين كرلومي داركاين يد بتاق اولو بيرو دو والاراهي اي هالكاس اسكو فرسارين هنتي أرنتاس باوحان آدي آدو وحن نحي وآرين صون نو نقو تايدا ورچارو هرين والا دميي هنتي أرنتاس لمانا فيلينين انا امان تا صون نقونا يسو وحكالا او حدد دي الله إله دولا قران ما يشايدان باون هنتي أرنتا كشقيي وحاويي لو دعاية داد كاس وإن إلهي سبحانه وتعالى كالقبوتيو dhibaatada inta kaga ekeeyo oo aanay ma aragtay intaasii dhaafin sida loogu duceeyo mooyaan maanta wax kale oo la oran karaya ma jiraan dadkani in badan ay dhibaato arkeen dagaal waa ka soo daasheen colaad waa garateen waxyeelada ay leedahay qax waa soo aragteen dhimasho waa soo aragteen dhaawac waa soo aragteen waxay leeyahay aqal waa shaqeeyo ilaahay subxaanahu wa ta'aala loo soo noqdo dagaal kale isaga sheekeyn maayo dhibaatadiisa dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhashay Soomaali u tiraahdaa dagaalka noocani waa dagaal fitna ah dhimashada iyo waxa ka sii dambeeya ka sii daran oo rasuulka uu noo sheegay salaatullaahi wa salaamu alayhi idha taqal muslimani bi sayfayhima fal qatil wal maqtul fi an-nar ba rasuulku yiri muslimiintu aday sayf iyo dagaal iska hor yimaadaan kala dilay iyo wax ka dilay wax dilayba naarta ayuu galaya يا رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه نفتينا نارك بادية ددكينا أنها لبدا بيوض وحن ولينا هاي إلهي انتا كبغدان حبد تشوتشيرا يروي إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إله وين واحد كاي ديق سيغا الدعاء أقبل ومالين شمع وحن كبرينا ددك إسلام كاي شقاقبا كدع ذي بريغا هودك صول إلهي سبحانه وتعالى إن إلهي أن حديث سيدي كل مطي عدة كل وعنتنا الله بوغر ديو ولادا يفيد نضا صوع صبونا سنة إلهنا يغبوشي إلهي وحنو كبرينا لبوا صوع رقني ولاد وصوع رقني لبوا صبونا وصوع رقني إلهي نجا غبوشي إن بتقلي هذا إن حديث فرد نقول بدلي سيدي سيل إلهي إن حديث إن بتقلي الله نقول بدلي وحنو قاعد سنكو inaan baaq u diro wax garadka culimada iyo dhalinyarada labada beelood baaqaas oo ah xabad joojin inay labada beelood joojiyaan xabada oo ay tagaan goobaha dhalinyaradu joogto culimadooda iyo xuqaashooda iyo wax garadkoodu oo ay nagala qayb qaataan oo ay dhex fadhiistaan aan ugu tagno waa qodobka koowaad aan go'aansanay waanu ku aanbabaxaynaa ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu ilaahay nagu guuleeyo oo ilaahay aanu isagaanu tala saarnay uu ilaahay kuwii noo qabsooma ay noqdaan waxaanu kaloo baaq u diraynaa deegaamada gobolladan SSC ee ehelka iyo xigtada uu ah goobaha ay dhibaatadu ka dhacday inay soo gurmadaan oo ay yimaadaan waxaan ku soo gunaanadayaa hadalka ilaahay dadka inuu nala qabto oo ilaahay halkaa uu masiibada nagaga ekaysiiyo waxaan ku darayaa xalay waxaan arkay garow waa laga hadlay waxaa ka hadlayay sibadii dadkan madaxda u ahaa Hargeysay ka hadlayeen Xamar bay ka hadlayeen saaka dadkiinii aad magaca u sideen baa dhibaato dhex taala oo tii ugu xumayd ay ka socotaa oo mid aan hore uga dhicin dhaawaca 62 gaadha iyo dhibashada 3 ku dhowaa dhex taalaa iyagana waxaan ugu baaqayay hadday dadka daariidi ka hayso ninkii gaadhi haysto oo ku soo dhaqaa kii diyaarada haysto oo soo fuulo salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh ayaa labada beelood ee hadda dhibaatadu soo cusboonaatay dhexdooda hore u qaateen waliba
wararkii u dambeeyay intaan dhibkani dhicin fidnada tan dabka lagu qabanin arinta tan waxaan ogeyn in nabaddu meel fiican marayso laisdhex galay nabadda laga shaqaynayo colaadii la ilaaway waxa la wada barto la ganacsado aada iyo aada iyo aada barwaaqo iyo nabad lagu nool yahay waxaa dhacday fidno dad aan nala tala ahayn oo naga mid ahayn oo danteenna aan ka daqanayn baahad iyo goor inagu dhex jira oo aynan ku baraarugsanayn oo markay dhibaato geystaan la odhanaya waa reer hebel waa in caqliga laga shaqaysiiyaa diinta lagu dhaqmaa ilaahay laga baqaa danta guud laga fekeraa laablakaca marba la boodayo oo tobanaan iyo labaatan iyo konton meydkooda dhulka la dhigayo oo berina leeyahay waa la heshiiyey oo dadku ku dhibtoodeen oo intaasoo soo marba ay soo noqonayso ilaahay looga boo subxaanahu muqtar cabdijaamac wararka telefishinka caalamiga ee somali news magaalada laascaanood